هاد لاباط ميسي كرتا هادي تاع تاع كاجي اسمي ديال دورا وير ما دياسا غوريبا شام غوريبا هلدا علاوه لو استعمالو غوريغا iyo meelaha kale isla markaana ah alaabaha dhaqanka ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed ayaa xilligan ka sii yaraanaya magaalooyinka waaweyn ee dalka hase yeeshay Jowhar oo ka mid ah Hirshabeelle dadka ku nool qarkood ayaa wili haysta dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida kal imoye wa alaabaha dhaqanka iyo hidaha ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed waxa xilligan lagu sameeyaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha dhexe waxaana dadka yaqaana ay ku tilmaamaan sheyga loo isticmaalka badan yahay marka loo eego dhaqanka Soomaalida qoraalka ninka ugu weyn oo gobolka laga yaqaan Booki Barow oo ah shakhsiga keena qashay iyo mooyga ayaa ka sheekeynaya wax laga sameeyo meelaha laga keeno iyo inta ay gadaan qiimo ahaan walaalkay mooyaha marka aan ku sheego horta waa qoys oo nool maalmeed oo ilma ilmaha ma taqaan lagu korsado oo farshaxan loona baahan yahay oo caalamka ka jiro marka lamaad waa alaabaha la yiraahdo dhirta la yiraahdo gars ayaa laga sameeyaa mana aan wax lagu falaado oo dharkeen iyo xuday iyo waxyaabahaas laga ma sameeyo waa alaabaha caalamiga oo la og yahay oo muslimiinta ay ku dhaqanto haddii ay badda joogto iyo haddii birhi joogto haddii ay magaalo joogto iyo haddii miyiga joogtoba soomaa halkan oo kale hadda kala soo qaad markii aan suuqan marna waa lagu shiidaa marna waa laga boodaa soomaa si fiican kaba soo qaad kan oo kale hadda 180 ugu hoos lacagta ugu hooseysa uu joogo way qofkii mataqaas laga kor dhaca markaas oo laga helo caalamiga fiican oo la yaqaan laga helaa 200 iyo bar ay u joogaa waa kan noocan mid ka marka aan ku sheegay sismeed ayaa la dhahaa walema kan waa sismeed sismeed ayaa la dhahaa xoolaha cidaha oo danyarta oo qoysaska danyarta oo xoolo la'aanta ay hayso ayaa caanaha ku sameystay sinta baa lagu rogtay meelo aan laga isticmaalin ma jirto marka loo fiiriyo caalamka sida oo marka la sheegayo Booki Barow waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in loola baxo magacyo kala duwan caalamka xoogaa hadda waa iskaga dab ceshadaho cid kuma taagni oo dad kuma dhaco oo dad ma dardaro oo wax oo danaho hadda oo la yaa mashquulahay oo hal aan sameeyana ma jiraan marka asagana uu qaybin badan oo uu socod badan waxaan kale laakiin miyiga ay ku eg yahay xoogaa samaha way mooyaha marka wax magacyo leh oo loola bax ma jiraan lagu kala magacaabo oo ayaka lagu kala magacaabo macnaha magacooda waxaa la dhihi karaa kan meeqowtumaa saddex tumaal wey kan maxowtumaa sismeed wey kooma tumaal wey oo kan waxaaba loogu talagalay asaga shay oo qaali yaho gooniya wala ma oo caway ka maal isticmaalo marka farshaxankoodana saas uma taqaana isu dhexyeela goobta aan ku sugnahay waa goob markaasi ee lagu iibiya waa suuqa magaalada Jowhar oo lagu iibiya sida mooyaha badarka lagu tumo iyo kuba loo isticmaalo tuunta iyo xabaajiga waxaa saaki aan u soo kurgalay aan la soo dhaqaaday makrofoonka warbaahinta City dadka ka ganacsada mooyaha iyo kasha Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay warbaahinta City suuq mooyaha magaalada Jowhar waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.